حقاش رول كودي أو ماشى كبحي حقاش يرول كود ماشى كبحي. شيف عاقل عمر علي فارح أوف لأنبي وكم يدعو قاشا قبل كقبيلة أياشي غين حالين تخلافك سوشي تمي أردح يا قولها ديغان كدقمدة قبيلة أي كقابيين حالين تيسا بحضر دقن كيه قبلكو سيدي عيسكو سود وين لها يين حلبان ندا قولها سي أو كتل مامي خلافكو غميد سود ديك ديغي مدكو بانو حيلك هايين عاقل أنبي أو هذا كاني كاشي غي مر أو رئيسي سي بي أي كسي يي مغارة قبيلة أيا سيدو كلا حلبان ندا قولها ديغان كوغو باقي إن أيغو إسكو دوبان بلشا daw shaqeeyaan een golayaasha khilaaf hadii jiraan doodaan oo ay wada hadlaan waa wax u dhaqana waxa se rafiib daraa inoo gobolki diinta iyo iimaanka iyo de lagu xamaynay xagga diinta ah oo nin la yiraahdo sheekh mustafa iyo bari dhawido uu ka hadlayay maskiidka uu yiri war malaha diin baabo nin reebar yaa diin gabi leey keenay ma waba lagu leeyahay halka marka la gaaray diinta inuu ka nahay inaynu isku tanaasulo oo aynu mar walba ahaano dad dadka kale ka cilmi badan ka degan ka aqoon badan inaan noqono horta muhiima gobolada galbeedka aqoontana waxaan tahay waxa se ka gaabiyo way jirtay khilaafadani burigoodba laakiin cuqaal baa jirtay allah uu naxariistay cabdi ciile ammaano kale ayaa jiray saacaddaaba in nabad waa la isugu yeedhi jiray saacaddaaba waa la fadhiisan jiray meel lagamay maxkamadna may gaari jirin baarlamaanna may gaari jirin meel sheena may gaari jirin nasiib darada maanta ku jirta waad ogsoontihiin inay reebari maanta leeyihiin kastankaa ilaahay meeshaa dhigay intay dad wasaaraha ka soo baxda aan qaybsan ay leeyihiin oo ay duuniyana baabiyaan ragbi duuniyana baabiyaan inagu waa inaga khilaafka khaatiyanka la taagan waxaan leeyahay xuqaasha roolkoodii oo meesha ka baxay xuqaasha iyo roolkoodii meesha ka baxay waxaan leeyahay xuqaasha inay nambada soo fariisiyaan oo ay gogol u dhigaan oo khilaafka la dhameeyo oo horumarkii uu dib u bilaabmo ayaan ku waaninayaa dhallinyartan waxaan leeyahay war dee raggii hore aqoonyahanba kumaanu tirinaynay raggaatanba aqoonyahan baan ku tirinaynay ha isku muuqanina eh waxa weeyaan walaalkaa walaal yeelkiiba dhaqa walaal yeelkiiba dhaqa waa yeelkii taa maanta u daa waa yeel nooshaanu ku noolahay maaha maxaydan maaha isqabsi waa markuu qof meel ku dhowo ama arrin ay dhacdo war waa yeelkii udaa walaal yeelkii baa dhaqa dadna marka degmo ay noqoto hoose dee xaagaan baa lagu dhaqaa dal xeer baa lagu dhaqaa dalka guud xeer baa lagu dhaqaa degmooyinkana xaagaan baa lagu dhaqaa wixii dhaca oo la wada fadhiisa soomaalilan ku dhacana maasha odayaashana waxaan leeyahay roolkiinii qabsada oo idinka laftiina malaha iminka kala xisbiyada malaha kala jiray ka soo baxa oo guurti dhexe oo gobolkan aan noqda gobolku guurti u baahan yahay odayaala oo markay khilaaf caynkaas yimaada fadhiista oo arrintaasi ka hadla waxaan leeyahay inamada hala isku keeno hala la fadhiisiyo waxa weeye arrintaasi hala qabto waayo inamada maanta loo yeero oo aan fadhiisino wax alla inama diidayaan waa inamadayni laakiin maan hadaynu fadhiisi kari weyneba odaynimadeennii baaban musqaani ku jirtaa cabdi ciile iyo dee odayaashii la joogay oo dee sawjiif uu ahaa iyo saacad kusoo fadhiisan jiray markay qabtaan marka halkaasi cuqaashaa ayaa qaladkaa iskale baylahdaana cuqaasha iskale waxaan leeyahay cuqaashtaay roolkiini ku soo noqda dhinaca kale jiif caaqil cambi oo ka hadlay furista ururada siyaasadda ee xukuumadda somalilan ay dhowaan ku dhawaaqday ayaa sheegay in go'aankaasi ay soo dhoweynayaan islamarkaasina arrintaasi ay tahay fursad ay sugayeen beelaha darafyada somalilan ay ka faa'iidaysan doonaan siduu hadalka u dhigay waxa weye intaasoo dhan waxaan sugaynay haddaan beesha samaroon nahay waxaan sugaynay in xisbiyada la furo wakhtigaasi oon saamiga xisbiyada inaan helaan doonayni saddexdii xisbiya hore ee jiray xisbiga udub baa guddoomiye reer ka ahaa xisbiga udubna waa tii la biyo cabsiiyee la dejiy si cadaalad darra aan tirsanaynay intaa ay joogeen saddexdan kaleba waayo saddex nin oo ilmaadeera dee waxba somalilan uma soo kordhinayaan madaxweynuhu arrinkaa uu gartay maanta mabuu garana dee xeerkaba ah oo iyaanu ku taageersanay maxkamaddana waxaan farayna waxaan leeyahay beesha dhexe waxaan leeyahay doqon maalantay iyo geesi malaqsi bartay way isla miyir diilmaan arrintaasi in badan baanu u maalannay oon saami ka hadalnay oo wax walbaanu ka hadalnay wax laga hoos qaaday beesha may jirin maanta ururadaas hadday furmi waayaan somalilan la wada leeyahay dhici mayso
سومالي لان لو